kulanti wacan daawaday kusoo dhawow musalsalka jacayl dilaama noqdaa xalqadiisa 171 iyo 172. xalqada 171 waxay ka bilaabanaysaa Redeemer oo markaasi isku dayaysa inay Vanish ka dhuumato sirta baabuurkana ay ogaato. ninkii Vanish ayuu hurday markaas ayuu dhinacii Redeemer u soo jiisanaya xilli Redeemer ay ku fikiraysay qaabkii ay sirtan ku soo ogaan lahayd. markaas kadib waxa dhacayso Vanish hadana dhinaca kale isku gadinaya uu sii jiisto wana hurdaa. markaas ay Redeemer leedahay hadeer ayaan baxaya oo sirta soo ogaanaya iyadoo isku dayaysa inay baxdo ayaa waxa soo kacay Vanish. wuxuu dhahay Redeemer halkeed u socotaa? waxay leedahay meel uma socdo, biyo ayaan doontay, marka waxaan hadeer controlay oo fiirinayay albaabka inuu xiran yahay iyo in kaleeto. markaas ayuu soo jiidaya oo soo dhaweysanaya. wuxuu dhahayaa marnaba isku dayin inaad iga fogaatid, hana iga tagin, aniga wax walba waan ogahay, ha iga dheeraan ayuu dhahayaa. markaas ay leedahay muxuu ka wadaa? kadibna intuu soo dhaweysto ayuu markaas sidaas ku saaxanaya Vanish. subaxdii ayaa la gaaray. Redeemer markay soo kacdo waxay arkaysaa Vanish oo hurdo. waxay is leedahay waa fursad, hadeer ayaan furaha gaariga qaadan karaa, sirta gaarigan soo ogaan karaa haddii waalidkay ku xiriirto iyo haddii kale. kadibna Redeemer intay gaarigii furihiisii soo qaadato ay si dhoomaaleysi ku soo baxaysaa. ninkii Aryan ahaa ayaa soo socdo, furihii ayaa ka dhacayo, Aryan ayay ka dhoomanaysaa. waxayna isdhaysaa Aryan hadduu i arko waa bes, furahana inuu arka ma rabo. furihii ayay tartiib ku qaadaysaa, way baxsanaysaa. xilli Aryan uu dhahayay yaa jooga halkaas, ma qof baa joogo ayuu dhahayay. ugu dambeyn Redeemer gaarigii ayay dalaq dhahday, gaarigii ayay kicinaysaa, wayna la tagtay. ninkii Vanish ahaa wuu soo kacay. Redeemer ayuu baadigoobayaa. qolkii markuu ka waayo uu isdhaho halkay aaday ayuu maqlayaa shanqarta gaarigii. markaas ayuu dareemay Redeemer inay gaarigii kicisay. dhankii gaariga ayuu soo aadayaa. nasiib xumo wuxuu arkayaa gaarigii oo goobtii yaalin oo ama oolin, waayo xilli horey qaadatay gaarigii wayna la carartay Redeemer. markaas ayuu Vanish walwalayaa, isagoo walwalsan misana isdhahay Redeemer gaariga aad qaadatay ma fiicno ayaa waxa uu imaanay Kabiir. wuxuu dhahayaa maxaa dhacay? Vanish wuxuu Kabiir ku dhahayaa Redeemer gaariga ii qaadatay, wax bariig ah ma leh, gaarigaasi ma shaqaynayo, waa bariig la-aan, waxaan ka baqayaa nafsadeeda inay halis gasho. Redeemer waxay wacd ku martay inay ogaato sirta gaarigan si uu ogaato haddii hooyadii iyo aabaheed uu yahay isla gaarigii iyo shilka ku galeen ama haddii uusan ahaynba. haddaba Vanish wuxuu wacay Redeemer telefoonkii, wuxuuna dhahayaa telefoonkii iga qaba Redeemer, gaariga aad wadatid wax bariig ah ama fariin ah ma lahan. laakiin Redeemer ma qabanayso telefoonkii. waxay is leedahay waxaa macquul ah saacan Vanish inuu ogaaday inaan gaarigii qaatay, cidna igama hor istaagi karta maanta inaan ogaado sirta gaarigan, oo inaan ka salgaaraa haddii hooyaday iyo aabbahay la xiriirto iyo haddii kaleba. haddaba Redeemer waxay isku dayaysaa fariinka gaariga inay qabato ama bareegii ay celiso, laakiin waxay ogaanaysaa in markani gaariga uusan wax fariin ah lahayn. Redeemer waxay ogaatay gaariga inuusan fariin lahayn, nafsadeedana ay halis ku jirto. waxay ku dadaalaysaa gaariga inay markani qaboojiso ama ay markaasi bareegii iyo fariinkii gaariga inay joojiso, laakiin way ku guuldaraysanaysaa. aad iyo aad ayay u walwalaysaa misana cabsi ayay dareemaysaa. dhinaca kaleeta ayayda guriga ayaa waxay dejinaysaa Vanish. dhinaca kaleeta Vanish wuxuu leeyahay inaan baxo waa qasab, wax walba oo dhaca maanta Redeemer waynaan soo badbaadiyaa. Angaaray ayuu leeyahay nabad, gaariga noo wad, soo bax waan bixinaa. Vanish iyo Angaaray gaariga ayay soo qaadanayaan. markay soo qaataan Siyaa waxay wacd ku maraysaa inay badbaadiso Vanish. waxay leedahay gaarigaasi waa musiibo miiran, gaariga iyo Redeemer qadatay. sidoo kaleetana dad badan ayuu horay u haligay. ma doonayay Vanish nafsadiisa inay halis gasho ama Redeemer, waynaan soo badbaadiyaa. Siyaa waxaa soo wadayaan Aryan iyo Ishani, gaari kale soo qaadanayaan iyagana. haddaba waa lisdaba ciirsanayaa, waa la soo baxay. Vanish wuxuu la hadlayaa Angaaray, wuxuu leeyahay telefoonka Redeemer waa inaad bartaa halka ii joogto, si degdeg ah waa inaan aan ku qabanaa Redeemer oo gaarigaas fariin ma lahan aan badbaadinaa.
Aryan, Siya iyo Ishaanin gaarigii kale soo qaateen way soo socdaan. Radhimaha waxay ka walwalsan tahay qaybkii ay gaarigan ku joojin lahayd. Ugu dambeyn Angara wuu helay goobta ay Radhimaha marayso ama wadada dhinaca ay marayso. Wuxuuna dhahayaa 4 daqiiqo xawaare ah ay inoo jirtaa. Dhinaca kale Vanish wuxuu dhahayaa wadooyinka fudfudud ee looqyada fudfudud ah ka bax si aan Radhimaha dhaqso ku gaarno. Haddaba Radhimaha waxay maqlaysaa shanqarta Vanish inuu soo daba socdo. Markii haddana wayba arkaysaaba. Markaasay dhahaysaa Vanish gaariga fariin ma lahan. Wuxuu dhahayaa isku day gaariga inaad qaboojisid xoogaa. Markaas ayay dhahaysaa ma shaqaynay gaarigan gebi ahaantiisaba. Haddaba Vanish wuxuu ku dadaalaya Radhimaha inuu badbaadiyay. Gaarigii ee isagii Angara ay saarnaayeen ayuu ku hor dadbaya gaarigii Radhimaha wadatay. Radhimaha waxay arkaysaa Vanish iyo gaarigiisa iyo inay horteeda oo baakin soo galay si uu gaariga ugu dhaco. Markuu ku dhaco kadibna sidaas ay gaarigeedii uu ku qaboobsamaan lahaa. Laakiin Radhimaha waxay fahmaysaa Vanish inuu nafsadiisa halis geliyay. Sida awgeed steeringkii baawarkeedii ayay dhinac kale u leexinaysaa. Markaas ayay meel afka la galaysaa. Halkaasoo gaarigeedii ku holcaya. Haddaba Vanish intuu soo ordo ayuu leeyahay Radhimaha gaariga ka soo bax. Gacantiisii way gubanaysaa. Ugu dambeyn wuxuu ku guuleysanayaa isaga iyo Radhimaha inay gaarigii ka soo boodaan. Halkaasuu gaarigii ku qarxaya. Markuu gaarigii qarxo Vanish Radhimaha ayuu ku qeylinayaa. Wuxuu leeyahay Radhimaha meel walbood aadaysid inaad ii sheegtid ayaa haboon. Gaarigan intaadan soo qaadanin inaad aniga ii sheegtid ayaa habooneed. Gaariga fariin ma lahayn. Hadday nafsadaada wax gaari lahayn aniga maxaa ii dambeyn lahaa. Qoys ayaa kugu xiriiro, aniga kugu xiriiro oo soo ma ogid midaas oo dhan. Markaasay dhahaysaa adiga basir ayaad iga qarisay Vanish. Haddaad wax walba hore iigu sheegi lahayd waxaan dhan ma sameeyeen. Aniga xaaskaada ayaan ahay. Maxaad iga qarisay gaarigan inuu muhiim kuu yahay. Gaarigan hooyadii iyo aabihii miyaa kii ay shilka ku galeen miyaa. Markaas ayay dhahaysaa hadduu gaarigan muhiim kuu yahay inaad aniga ii sheegtid iyo sir walbood iga qarnaysid ayaa habooneed. Laakiin haddaad wax iga qarqarisid aniga waxaan mar walba ku dadaalaa sirtaad iga qarisid inaan ogaado. Siya iyo waliba Ishaan iyo Aryan ayaa meesha imaanayaan. Siya waxay dhahaysaa labadiina horta ma caafimaad qabtaan. Intaas kadibna Ishaan waxay leedahay Radhimaha xadkaadii ayaad kasoo gudubtay markaan. Ninkii Aryan ahaa wuxuu leeyahay Radhimaha maxaa kugu qasbay inaad gaarigan soo qaadatid. Markaas Radhimaha waxay leedahay Vanish ayaan midaas weydiinaynaa. Sababtoo ah hadduu ii sheegi lahay sir walbo iga qarinayo ma soo qaateen gaarigan. Vanish ii sheeg maxaad iga qarisay gaarigan sirtiisa. Waxa uu yahay sababtu muhiim kuugu yahay. Iyo haddii hooyadii iyo aabihii shilkii ay galeen isla gaarigan oo yahay gaarigii ay shilka ku galeen. Markaasuu Vanish wuxuu dhahayaa intan kadib dhaleecaynta iga dhaaf. Shilka gaarigan hooyada iyo aabbaha shilkii ay galeen. Gaarigan kuma galin. Wax iska qosayna ma lahan. Gaarigan anigoo qaas ii yahay. Radhimaha waxay leedahay ii sheeg. Siya waxay dhahaysaa aniga wax walba kuu sheegay Radhimaha. Gaarigan waa gaarigii aan aniga shilka ku galay. Waa gaarigii aan lugahayga ku waayay. Kaasoo kaliftay inaan markaasi sida qof naafa oo kaleeto noqdo kursiga curyaamiintan ku fadhiisto. Marka gaarigan waa gaarigaas anagoo inoo qaas yahay. Waana xanuun iyo sir anaga inoo qaas ah. Hooyada iyo aabbaha wax shaqo iyo shaqol ay ku leeyihiin gaarigan ma lahan. Mana ahan kii ay shilka ku galeen. Vanish wuxuu dhahayaa maalinkaas haddii aan awoodi lahaa walaashiisa waan badbaadin lahaa. Waxaan jeclaan lahaa bedelkii iyada gaarigan uu ku dhacay inuu aniga igu dhaco. Bedelkii lugahaydii ku weysay in aniga lugahayga aan ku waayay ayaa fiicneed. Markaas Siya waxay dhahaysaa waan ogahay walaal inaad si xad dhaaf ii jeceshahay haas murjinin. Ishaan waxay dhahaysaa Radhimaha ma wuu weysaba fursad ay Vanish ku dhaawacdo. Radhimaha waxay dhahaysaa haddii gaarigan oo yahay gaarigii ay Siya shilka ku gashay maxaad aniga iga qarisay. Waxaas wax la qariyay maba ahane. Markaasuu Vanish dhahayaa waxaan gaarigan gurigan keenay gurigana ku daboolo ku qariyay. Qoyskayga dhan mas'uuliyadooda aniga i saaran tahay. Waxaan diiday haddii aan gaarigan sirtiisa kuu sheego inaad markaasi jiljilicnimadeyda oo hinteeda iyo murugadeyda mar walba aad aragtid adigana sidaas igula murugootid. Intaas basan diidanaa. Haddaba waxa dhacayso meesha inay kasoo wada tagaan. Inkastoo Ishaan ay dhaleecaynayso Radhimaha haddana Siya waxay leedahay Vanish Radhimaha waa nolosha Vanish. Si xad dhaaf ayuu u jecel yahay wuuna cafin doonaa soo baxa. Radhimaha iyo Vanish gaarigii ay soo raaceen way soo baxeen xilli Radhimaha ay is leedahay
Vanish oo iga raali noqo ayay ku dhehaysaa waan ku xanuujiyey. Isagana wuxuu dhahayaa guriga ayaan aadaynaa kadib ayaan wada hadlaynaa. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Redeemer oo falkeedii ka qoomameynayso misena ay niyadda ka dhehayso wax xun ayaan sameeyey, Vanish ayaan dhaawacay oo niyaddan ka dilay. Ugu dambeyn xalqadii way dhammaatay. Waa xalqadda 171. Waxaan gudagalaynaa falanqaynta xalqadda 172. Xalqadda 172 waxay ka bilaabanaysaa Redeemer oo markaas isku dayaysa inay Vanish raali garayso. Guriga ay wada joogaan. Vanish albaabku hoosta ka xirtay. Redeemer waxay leedahay Vanish iga raali noqo, qalad ayaan ka galay. Ma ahan inaan qalbiga ka dhaawaco, sidoo kale tan aan sameeyo wax aadan adiga ogin. Haddaba warqadii ama tiishkii ayay ugu qoraysaa qoraal, maadaama waxay leedahay saako dhan waxba maadan cunin, bal albaabka fur oo wax cun, anigana iga raali noqo. Isagana wuu isxanaajinayaa. Tiishkii ayay qoraalkaas ugu qoraysaa, albaabkii markaasi docdiisii ka dhiibaysaa. Warqadii ama tiishkii markuu akhriyo qoraalkeedii intuu kala jeexjeexo ayuu u soo celinayaa. Albaabkan hoostu ka xiran yahay, hoos buu kasoo dhiibayaa. Haddana mar labaad bay haddana leedahay iga raali noqo Vanish. Isla qoraalkii ayay mar labaad u qoraysaa. Haddana way u dhiibaysaa. Markuu akhriyo haddana wuu caraysan yahay ileene. Haddana hoos buu kasoo dhiibayaa albaabka docdiisii. Mar saddexaad bay haddana qoraal u qoraysaa. Waxay leedahay haddiiba aadan i cafinaynin, aniga gurigan ma sii joogi karo, waan kaa tegayaa Vanish. Qoraal noocaas ayay u qortay. Markuu akhriyo ayuu walwalayaa. Albaabku furayaa isagoo Redeemer leh. Meel luuqa intay kasoo baxdo ayay isku duubaysaa oo hab ayay siinaysaa. Markaasay oynaysaa. Waxay leedahay haddiiba aadan u dulqaadan karin inaan aniga kaa dheeraado, gurigan ka tago, maxaad iiga caroonaysaa ood albaabka iiga xiranaysaa? Wuxuu dhahayaa hasku dayin inaad iga fogaatid, marnaba igama tegi kartid ayuu dhahayaa. Waxay leedahay Vanish iga raali noqo, ma ahayn inaan qalbiga ka dhaawaco. Halkaasay ku oynaysaa. Labadoodiina isugu soo dhawaanayaan. Labadoodii hab ayay is siinayaan. Guduhu soo gelinayaa. Wuxuu arkayaa dhaawaca ka muuqdo shalkii gaariga. kadibna dhaawacii ayuu ka daweynayaa. Muusikada ishqamiin marjaban ayaa la daarayaa. Markaasuu dhahayaa Redeemer mar dambaas ku dayin falkii aad maanta samaysay inaad mar kaleeta samaysid. Waxay leedahay waa ballan, mar damba ma sameynayo, mar dambana qalbigaada ma dhaawaci doono. Adigana waxaad ogaataa mar damba sir ha iga qarinin. Haddii ay sir jirto degdeg iigu sheeg, aniga shaki badan yuusan igelin. Markaasoo shakigaasoo iga horseedi karo inaan falal xun ku kaco. Haddaba sir walbo iyo noloshaada wax walbo kusoo kordho ha iga qarinin ee hore iiga sheeg. Markaas ayuu u tilmaamayaa. Waayahay oo kaleeta ayuu dhahayaa. Kadibna wuxuu isku dayayaa inuu u dhawaado. Markaasay iska leexinaysaa. Waxay leedahay ani adiga wali isma guursanin, ha ii soo dhawaanin. Waxayna ka wadaa waatii uu isaga guur ka dalbaday, misana uu dhahay aroos ayaan dhiganaynaa. Xalqadii hore wuxuu dhahay aroos baan dhiganaynaa. Arooskeenii horeeta qaab nooc kale ayuu ku dhacay. Marka waxaan doonayaa aroos labaad inaan galno, sidoo kaleetana isla xaflado waaweyn aan dhigano. Iyadana way ka ogolaatay. Marka hadda way foodeynaysaa maadaama isaga u soo dhawaaday. Wuxuuna doonayay inuu dhunkado ama shumiyo. Iyadana marmarsii ayay waxay ka dhiganaysaa arooskeena wali ma dhicine, ha ii soo dhawaaninay leedahay. Wax walbood u baahan tahay arooska kadib leeyahay noo ahaato. Markaasay isku dayaysaa inay baxdo. Markaasuu celinayaa. Wuxuuna dhahayaa markuu qabto wuxuu dhahayaa soo ma ogid xaaskeygiiyey, arooska ka hor lamaanaha isjecel ee isguursanayaan arooskooda markuu soo dhow yahay, arooska ka hor inay wax walba wadaagi karaan haddii iyaga ku heshiiyaan. Marka haddii aan kasir kuu soo dhawaado oo markaasi aan wax kula wadaago, wax dhiba ma lahan soo ma ogid. Waxay leedahay waa qalad, midaasina ma dhacayso, iga fogow. Way foodeynaysaa. Waxay dhahaysaa orod isdiyaari, anigani fasax dharkan iska bedelayaa, hoos ayaan usoo deganayaa. Adigu wuxuu doonayay inuu dhunkado, iyadana way ka diiday, way dirtay. Hoos buu usoo deganayaa. Markii hoos usoo degato iyadana ay dharkii iska soo bedesho, waxay ku talagalaysaa inay markaasi Vanish macmacaan u samayso. Kushiinkii galaysaa, hooshii ayay qabanaysaa.
dhinaca kaleeta iyada guriga waxay la hadlaysaa ishaani, waxay dhehaysaa waxaan doonayaa wadaadkan inuu howl walba qabto. wadaadkii ayay sugaysaa, wadaadkii arooska qaban lahay. maanta arooska si fiican inuu u dhaca ayaan rabaa. sidoo kaleetana mar raba Vanish iyo Redeemer dhexdooda inuu dhib kaleeta ka dhex dhashto. ishaani waxay dhehaysaa dhibkoo dhan waa Redeemer, sababtoo mar walba waxay isku daydaa Vanish inay dhaawacdo. intee waxaan baanbaaraya ee isa leedahay ayay Vanish markaasi qalbiga ka dhaawacaysaa. ayada guriga waxay dhehaysaa ishaani ha iloobin Vanish ee Redeemer waa Vanish jaceylkiisa, wax walbay ku samaysana durba wuu cafinayaa. ishaani waxay leedahay aniga Vanish ee Redeemer sinaba kuma dhaafayo. haddii mar kale isku daydo inay Vanish dhaawacdo ama qaladka gasho waan ciqaabi doonaa. hadeer aawo iyadii waan balla ahay intay ka baxday ayay dhehaysaa. kadibna waxaana la tusayaa Redeemer oo dhoola cadaynayso hooshii kushiinkii wadaa. Siya ayaa usoo galayso biyo soo doonatay. kadibna Redeemer Siya ayay raalgaraynaysaa, waxay leedahay Siya iga raali noqo, aniga wax xun ayaan sameeyey. Vanish inaan ka shakiyo ma ahayn, dhaawacyadiinii hore inaan soo faagfaaga ma ahayn. Siya waxay leedahay wax walba dhib ma lahan, waxaad ogaataa laakiinse Vanish sir badan ayuu qarinayaa. waxaa jiraan sirar qaarkood xitaa nafsadiisa uusan la wadaagaynin. marka adigaas ku dayin Vanish sir walba uu kaa qariyo inaad ogaatid, waayo adiga keligaa maana reerkoo dhan waxyaabo badan uu ka qariyo ayaa jiraan. laakiinse wax walba uu anaga dhan naga qariyo macal adiga aad ku jirtid, wax walba uu naga qariyo danteena ayuu nooga qarinayaa, wuuna wada jecel yahay. marka Vanish si xad dhaaf ayuu kuu jecel yahay, ku kalsoonaaw, ha ka shakinin. Redeemerna waxay leedahay waa ballan, hadda kadib kama shakinayo, qaladkii iga dhacayna mar kaleeta inuu dhaco ma rabo. kadibna labadoodii sidaasay ku wada heshiinayaan. Redeemerna way soo baxaysa iyadoo doonayso inay macmacaankii Vanish siiso. markay soo baxda ayay waxay is leedahay laakiin hal sir baa ii dhiman inaan ogaado, sirtaasoo ah hooyaday iyo aabbahay qaabkii ay ku geeriyoodeen. hadeer gaarigan uusan noqon gaarigii ay shalka ku galeen, waynaan ogaada gaarigaas kale oon baaritaan ku sameeyaa. wax walba ayayna soo xasuusanaysaa. intaas kadibna waxay maqlaysaa sheeko dhex marayso Vanish iyo Angaaray. Vanish ayaa Angaaray la hadlay, wuxuu leeyahay Angaaray gaarigaas Redeemer inay ogaato ma rabo, gaarigaas waa inaad burburisaa si degdeg ah. gaarigaas waa gaarigii Redeemer hooyadad iyo aabaheed ay shilka ku galeen, mana rabo sirtaas inay Redeemer ogaato, waa inaad markaasi ka hortagtaa. haddaba Redeemer hadalkaas ayay maqlaysaa, waxay leedahay ileen gaarigii qarxay oo hadeer aniga aan shilkiisa kasoo badbaaday, hooyaday aabahii kuma dhimanine gaari kala jiro oo Vanish iga qarnayso ma ahan. tani macnaheeda waxay tahay Vanish inuu been ii sheegay, sir kaleetana uu iga qarinayo, waynaan sirtan ogaadaa. qaabkan ku ogaan karana waxay tahay isaga ayaan weydiinayaa, su-aal walbana sidee tahay ayuu iiga jawaabayaa. Redeemer way soo baxday iyadoo Vanish u socoto, misena doonayso su-aal walba inay weydiiso si saxsanna uu kaga jawaabo. kadibna Kabiir ayaaba qabanayo intaysan Vanish gaarin. Redeemer Kabiir waxay ku dhahaysaa maxaad sameynaysaa Kabiir, maxay tahay anshax xumadan? markaasuu dhahayaa ishaani ayaa soo socotay, haddii ku arki lahayd inaad dhegeysanaysa sheekada Vanish iyo Angaaray, markaas dhib kaleeta ayaa dhalan lahay, sidaas ayaan kuu soo jiiday. waxay dhahaysaa si ku talagal ah aniga dadka sheekadooda uma dhegeysto. markaasuu dhahayaa si kastay ahaataba aniga waan ku badbaadinayay. kadibna goobtii way kasoo dhaqaaqaysaa. markaasuu Kabiir wuxuu dhahayaa ugu dambeyn Redeemer way ogaatay wax walba, inuu Vanish sirka qarinayo. hadeerna waa sidaan rabay. Redeemer hadeer cid ka hor istaagi karta ma lahan inay ogaato sirtii weynaad ee ahayd qaabkii hooyadad iyo aabaheed ay ku dhinteen, inuu Vanish arrinkan ka qarinayay. hadeerna way muuqataa. ma oga Redeemer inaan aniga iyada adeegsanayo si dadban waliba, laakiinse hadeer waxaa muuqato Vanish iyo Redeemer xiriirkooda inuu burburi rabo, waliba si degdeg ah. haddaba Vanish wuu soo socdaa. gabadhii Redeemer ahayd waxay leedahay Vanish sir kaleeta ayuu iga qarinayaa soo ma ahan, aniga waynaan ogaadaa hooyaday iyo aabahay shilkii ay galeen iyo sababtay ku dhinteen, sirtaas inaan ogaado xaq baan u leeyahay. kadibna baaritaan ayay sameynaysaa, meel bay wacaysaa. waxay leedahay hooyaday iyo aabahay markay dhimanayeen markay meel wacdo xeradii agoomaha ayay wacaysaa
ee iyada kusoo kortay. Waxay leedahay sanadkee ayay hooyaday iyo aabahey halkaas i keeneen. Waxaa la dhahayaa sanadkii 1996 ayaa adigoo yar halkaasi lagu keenay, aad iyo aad baadna u yareed. dabcan Radiima xiligaas 1 sano ama 2 sano meelaas ayay jirtay da ahaan. haddaba markay sidaas ogaato, Radiima waxay leedahay Vanish waxbuu iga qarinayo inaan ogaadaa. Si lama filaan ah Vanish ayaa indhaha ka xirayo. Markuu indhaha ka xirana wuxuu dhahayaa soo bax, wax arrin lama filaan ayaan ku hayaa. Surprise ayaa jiray, soo socuu dhahayaa. Markii way soo raacdo meel buu keenayaa, kadibna indhuhu ka furayaa. Markaasay arkaysaa doolsho meesha taalo, way dhoola cadeynaysaa. Wuxuu dhahayaa si wada jir ah ayaan labadeena rabaa inaan ugu dabaaldegno xafladeena Sangeet. Xafladda Sangeet waxaa la dhahaa lamaanaha Hindiga markay isguursanayaan arooskooda intuusan dhicin ka hor dhowr xafladood ayaa la qabtaa. Xafladda cilaan saarka jirto, xafladda Sangeet ayaa jirto. Marka waa caadi iyo dhaqan ay u leeyihiin kuwa Hindooga ah. Marka xafladan Sangeet waa mid ka mid ah dabaaldega arooska intuusan maalinta arooska intuusan dhicin oo lamaanaha dabka isan ku dul wareeganin. haddaba xafladii ayay markaasi u dabaaldegayaan. dhinaca kaleeto, Radiima waxay leedahay Vanish qol ayuu kula jiray. wuxuu isku dayaya inuu dhunkado, laakiinse iyada waxay leedahay waan kusoo laabanayaa, iyadoo markaasi iyada shuminayso isagii, kadibna qolkii kasoo ordaysa iyadoo xeshoonayso. haddaba gabadhii Radiima ahayd waxay arkaysaa sawiro badan oo sawiro hore ah. Vanish oo yar, Siya ayaana ku caawinayso oo sawiradaas tusayso. waxay tusaysaa sawir Vanish uu 14 jir yahay, mid kaleeto uu 18 jir yahay. markaas Radiima su'aalo badan meesha keenaysaa. goobtii waxaa imaanaya ninkii Aryan ahay. Aryan markuu arko wuxuu isku dayayaa sir ayaa afkiisii kasoo fakar rabtay. wuxuu dhihi rabay Vanish xilligan wuxuu ahaa ayuu dhihi rabay, laakiinse Siya ayaa u baaqayso xoogaa qofac muujinayso. waxayna ugu baaqaysaa in Aryan uusan sirta ka fakanin, Radiimana uusan hadalka u sheegin. Radiima way dareemaysaa in wax laga qarinayo. kadibna Ishaana ayaa meesha imaanaysa. waxay leedahay maxaad inta ka qabanaysaan? Radiima waa lagu sugayaa, xafladda Sangeet ayaa dhacayso, ayay ku wacaysa meesha kasoo taga. kadibna Ishaani waxay wadaysaa Aryan iyo Siya ayaa horbaxaysa. Aryanna wuxuu Radiima ku dhahayaa Radiima su'aalada way badan yihiin, waxaan ka baqayaa su'aalahada badan inay dhib abuuraan. markaasuu Aryan soo baxaya. Radiima waxay niyada ka dhahaysaa waa ii muuqata dadkan oo dhan inay wax iga qarinayaan. dhammaan qoyska sirtan way ogyihiin, wayna iga qarinayaan, laakiin waxa ay iga qarinayaan inaan soo ogaada anigana waa qasab ayay dhahaysaa. haddaba xalqadda 172 halkaasay ku dhammaanaysaa. aan aragna xalqadda caawa aan soo gudbinayno oo 173 ah, haddii Radiima sirtan i ogaan doonto iyo haddii kaleba. goosgooska laga soo bandhigay aan iniin raacina marka. Radiima ayaa niyada waxay ka dhahaysaa ayay iga raali noqo, waan ku qasbanahay kaniiniga ama daawada runta laga sheegsiiyo qofka inaan ku siiyo si aan u ogaado Vanish waxa uu iga qarinayo. haddaba Radiima waxay markaasi daawo ayay siinaysaa ayayda guriga. daawadaasna waxaa la dhahaa tii runta sheegaysa. qofkii cabaaba run walba iyo sir walbuu qarinayo wuu sheegaa. kadib daawadii ayay siinaysaa. markaasi Radiima way soo baxaysaa ayayda guriga. markay u timaado waxay leedahay waxaad ii sheegtaa sawirkan ayaan fahmi waayey. Vanish da ahaan wuxuu u dhaxayaa markan 14 jir ilaa 18 jir. waan ku wareeray, bal waxaad ii sheegtaa sawirkan muxuu yahay? ayayda guriga iyadoo Radiima la hadlayso waxay leedahay Vanish 4 sano oo xarig ah ayuu soo maray. haddaba sir weyn ayayda guriga qarxisay. xalqadda caawa aan ogaano maxay tahay 4 sano sababtoo Vanish u xanibnaa ama xariga u soo maray, muxuu haleeyay? Radiima hooyadeed iyo aabaheed isaga miyaa dilay oo gacantiisii shil ahaan miyay uga dhinteen, mise sheeko kale jirto qarsoon? caawaan ogaanina insha Allah. wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.